waxaad og tihiin dowladdii madaxweyne xasan sheekh oo aniguna aan baarlamaanka ka ahaa waxay noqotay markii ugu horreysay ay safaaraduhu soo degeen markii la yidhi soomaaliya laisku doortay, markii la yidhi 2017-kii haddana doorasho silmiya lagu kala wareegay, waxaa dhacay waxa muddo laga soo shaqaynayo oo la yidhaahdo in soomaaliya direct support la siiyo iyadoo la marsiinayo nidaamkeeda dowliga iyo bangiyadeeda. Meel qurux badan baan maraynay oo runtii mashaariic horumarneed meelaha qaybtooda loo gudbay. waxaan maraynay in mushaharooyinkii ay dhacdo in si joogto ah loo helo. waxaan maraynay in ciidamadeennii ay soo kabtaan oo dhismaan. laakiin waxaa la rabaa in aan la oran haddaa la sameeyey, laakiin dib loo raaco heshiisyada ciidanka maanta Turkiga aan ku faaneyno la dhisay. waxaa soo saxiixay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed heshiisyadii. waxay hirgaleen oo meesha lagu tababaray iyo la dhisay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh. waxaa dufcadihii ugu horreeyey ay ka soo baxeen xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. ciidamada darab sidoo kaleeto, ciidamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka aasaaskiisa waxaa lahaa Cabdullaahi Yuusuf markii ay dowladdu ay maaragtay 2004-tii federaal la qaatay. haddaan taariikhda saa laysugu xirin oo dalkan dal soo kobcaya aan laga dhigin oo madaxweyne walba taariikhdiisa iyo wakhtigiisa wixii ammaan iyo dhaliil uu leeyahay aan loo sheegin, laakiin geedigu uu socon oo maalin walba meel la degin, waxaa dhacaya dibu noqosho. dowladda maanta joogsa waxay ku fashilantay geedigii la waday qor isku dhiibka ah inay markii meesheeda ay soo gaartay qofkii ku xigay inay u dhiibto ku fashilantay. waxa ay u beddeshay inaan cid ka horreysan jirin, cid ka dambaysaana aysan jirin. runtiina waa wax khatar ah oo u baahan in dadka Soomaaliyeed si feejigan ay indhaha ugu hayaan. madasha tani waxay u taagnaan doontaa haddii la haydmo masiirkaas Soomaaliyeed oo khaldamay in la toosiyo. cidna duulaan kuma aha, cidna si gaar ah garab uguma aha. waxay u badbaado u tahay, waa badbaado qaran, waa badbaado Soomaaliyeed. waxaan ugu baaqayaa institutionadii Soomaaliya maantoo kale de inaan wax la qarin baa la qabaaye. laba isteed baan ku joognaa, xataa isteedyadii waa la kala dhantaalay, waa la kala qaybiyey. meel xun bay maraysaa marka xaqiiqda wey, maxaa yeelay ummadu waxay ku nooshahay waa sharci iyo kala dambeyn iyo dastuur. haddii la ixtiraam waayo, haddii waynu naqaanaa waa soo marno nin walba goofkiisu dib ugu noqon bay noqonaysaa. taas weye tan laga gidigaayo, taas weye tan la rabo in midnimadii la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan beesha caalamka oo abaal badan nagu leh oo markeeda aan gudi doonana inay nala dareento waxa meesha yaalla oo meel yaroo dhowdhow oo fudud aysan ka qabanin. ay la rabo in waddanka kan si wadar ogol ah doorasho loo geliyo iyadoo la ilaalinayo geedi socodkii dowladnimada. magacayga waa Saciida, waxaan ka yimaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Arebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saacidday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.